waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray wafdi uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyada caalamiga dawladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay ahaayeen wasiirada uu hoggaaminayay wafdiga wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta Jubbaland, Galmudug, Xirshabeelle iyo maamul goboleedka Puntland. Ajendaha ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliga wafdigan uu hoggaaminayay oo isugu jiray wasiirada boostada isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka ayaa waxay ahayd in maalmaha fudud ugu soo hayo uu ka farmi doono magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee dawladda federaalka Soomaaliya shirka dominayso wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyiin kala duwan. Markii la soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa hoolka nasiinyada ee ku yaala Shaati Gaduud International Airport ugu warbixiyay saxaafadda wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Sheekh iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdi Anshuur. Maanta waxay farxad gaar noo tahay inaan ku soo dhaweyno madaxdii wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada ee dalka oo dhan isugu yimideen. Faana hadda ay socdaan faana ay kusoo sacdaa nuu soo socday soo dhowiyiin waxay ku soo dhaweynaa magaalada Baydhabo caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay tahay maalin ciida oo ku faraxsanayna idina soo qayb gashaan kusoo dhawaada Koonfur Galbeed, kusoo dhawaada caasimadeeda Baydhabo. Qalbi furan, weji furan, gacmo furan, kusoo dhawaada walaalayaal saaxiibtinimo idinkoo meel dheer dheer noo saxyaanteen inaad nusoo booqataan sida ballanka ahaa ee lagu kulmo shirkan shirka ka horreeyay ka dhacay magaalada Muqdisho. Lagu ballamay in la isugu yimaado ahay Koonfur Galbeed, in laga soo dhaweeyey waliba iyadoo maalin ciid ay tahay, waliba iyadoo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya uu guddoomiye ka yahay guddi aas oo mashquul badan oo barta ugu jirto, haddana maanta uu nusoo sharfay waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran walaaltinimada leh ee dowladnimada leh ee aad nagu soo dhaweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii meelgaarka Koonfur Galbeed. Shirkeenna ama socodkeenna wuxuu daba socdaa socod imtixaano ahaa oo horey ugu qorshaysnaa wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boostada isgaarsiinta tiknoolojiyada heer maamul goboleed, oo ahaa in adeega hoos loo daadejiyo, in mar kastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan si aan annagana ugu kulmahadeynunahay dowladii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta ku leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa. Shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo mujaaru ka yahay xataa calaqayr la qabto. Maantana waxaa nasiib u yeelatay inaan isku imaano Baydhabo, caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in maalmahan kulamo uu furmi doono oo la isku xog wareysto looga tashado wixii aan soo marnay, aan soo qabannay muddadii aan wada shaqaynaynay, waxa haddan xaalada aynu ku sugannahay iyo waxa noo qorshaysan si loogu dhabayn lahaa, sababtoo ah dalka oo dhan wasaaradahan ama heer federaal ha noqdaan ama ha noqdaan heer maamul goboleed ayaa u xilsaaran loona idmaday in isgaarsiintii iyo boostadii iyo tiknoolojiyadii dalkii ay hagaan ay wax ka qabtaan. Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto mas-uuliyiinta in mar kasta wada tashiga iyo sumaatanka la kordhiyo waa waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh wasaaradda boostada isgaarsiinta tiknoolojiyada heer federaal, taasna ay ka mid tahay waxyaabaha mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee markasta wasaaradaha heer federaal ee lagu maartay baraarujiyo lagu dhiiriyay inay gobollada tagaan, kulamada loo badiyo gobollada, wadatashiga maartay dadka halkooda loogu tago, taas oo ka qayb ka qaadanaysa isu soo dhawaashaha ummadda Soomaaliya. Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo berrito ayaa shirkii si rasmi ah u furmi doona. Shirkan ayaa waxa uu yahay
shirkii afaraad ee ka dhici doono magaalada Baydhabo ee caasimadda Kumeelgeerku waa Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana xoog lagu saari doonaa arrimaha la xiriira tiknoolajiyada isgaarsiinta iyo sidoo kale waxyaabo badan Xasan Cali Daawud Xasan Shalare TV ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo